madaxweyne biixi ayaa wacad ku maray heshiiska somalilan iyo itoobiya inuu fulayo oo aanay cidina is-hortaagi karin isago oo luuqadada kula hadlayo waddanka soomaaliya ayaa waxa uu weydiiyey xasan sheikh maxamuud su'aalihii ugu adkaa madaxweyne biixi ayaa soo bandhigay sira badan oo ku aadan dilka cabdinaasir muuse dahable waxaana uu madaxweynuu dabadda keenay sira badan oo ku aadan shannin oo iskuhayba oo loo xidhay iyo sababta dilkiisa muuse biixi cabdiyah ayaa hadalkiisa waxa ka muuqanayay gacan sarrayn diblomaasiyadeed iyo jees-jees warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa saddex qodob oo ka mid ah nuxurka hadaljeedinta madaxweyne biixi maalintii aan soo saxeexay heshiiska taariikhiga ah ee somalilan iyo itoobiya ay wada galeen markii aan ka soo degay eribootka cigaal international xasan sheekh maxamuud waan ogaa inuu doonaayo heshiiskaasi inuu isagu saxeexo hase yeeshe taasi waxay ka dhigan tahay anigu gurigaaga aan kuu maamulo iyada oo adiga lagugu yidhaahdo waxa ay somalilan qaadan karta maaha sharciyadda aanu ku soo faragelinayn xasan sheekh maxamuud heshiisyada somaalilan iyo madax bannaanideedana waa mid cad oo aan waxba layska weydiinayn saddex iyo soddonkii sannadood ee ugu dambaysayna waxa ay ahayd dowlad madax bannaan iyada oo markii horena ku biirtay buu yihi madaxweyne biixi iyada oo xor ahq taasina waa sababta keentay buu yidhi madaxweyne biixi somalilan inay maanta masiirkeed ah go'aan ka gaado xasan sheekh maxamuud ow laba qodob ayaan kugula talinayaa ee horta calaacal ka badan jooji ayuu yidhi madaxweyne biixi lambarlaba been naftaada haw sheegin oo ah is-hafrin somalilan kama telisid mana iman kartid kamana mid aha soomaaliya waxaanad yeeli karayna mar walba ha sheegin ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi cabdi isaga oo la hadlaaya madaxweynaha waddanka soomaaliya xasan sheikh maxamuud farriinta koowaad ee madaxweyne biixi ayaa waxa ay ku socotay xasan sheikh maxamuud waxaana uu uga xog warramay sida ay wax u socdaan iyo sida aan waxba uga beddeli karin madaxweyne biixi ayaa si weyn ugu eedeeyey cabdinaasir muuse dahable dilkiisa dowladda soomaaliya waxaana uu sheegay inay si ula kaca iyagu falkaasi u fuliyeen sida oo kalena usoo qabteen shan nin oo ay isku xayb yihiin madaxweynaha somalilan ayaa yidhi iyaga iyo cabdinaasirba godobtoodu waxa ay u taallaa xasan sheikh maxamuud oo ah madaxweynaha soomaaliya ilowareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaana sheegaya in shantan nin iyo cabdinaasirba loo beegsaday si hawada soomaaliya loogu sameeyo layn cusub oo ay diyaaraduhu maraan taasi oo ay ka shakiyeen somalilan inay si fudud ku ogaan karto maadaama lixdaanin ay kasoo jeedday kana shaqaynaysay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada muqdisho madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa wacad ku maray in heshiiska etoobiya iyo somalilan uu fulayo oo wax is hortaagi karaa aanu jirin siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta soomaaliya ee uu horkacaayo madaxweyne xasan sheikh maxamuudna ay iska daalayaan oo aanay waxba ka bedeli karin sida ay wax u socdaan madaxweyne biixii ayaa sheegay somalilan inay maanta ugu wanaagsan tahay oo heshay mid ka mid a dowladaha ugu awooda badan oo aqoonsigeeda iyo qadiyadeeda caalamka hordhigaysa jaaniskan oo ay in badan sugaysay saddex iyo soddonkii sannadoodee ugu dambeeyeyna u soo samraysay ayaa madaxweynuhu uu sheegay sababta inay tahay maanta mustaqbalka somalilan uu ku ifaayo maadaama oo ay helayso hadafkii ay intaa oo dhan u soo samraysay madaxweyne biixi hadaljeedintiisa ayaa ugu dambayntii waxa uu hogo tusaalayn u sameeyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana uu sheegay inaanu ka arrimin qaybo ka mid ah magaalada muqdisho doonistiisuna ay tahay halka maamul goboleedyada tirada badanee laga sameeyey soomaaliyana ay ka madax bannaan yihiin dhammaanba xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada muqdisho waxaana uu madaxweynuhu su'aalo adag weydiiyey dhiggiisa ka arrimiya waddanka soomaaliya isaga oo sheegay sida uu ku doonaayo inu somalilan ku maamulo amase loogu soo maro isaga oo aan ka arrimin magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya qaybo ka mid a saddexda qodob ee nuxurka khudbadda madaxweyne biixii ay salka ku haysay ayaa waxaa kow ka ahaa farriinta uu u diray madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud iyo dilka cabdinaasir muuse dahable loogu geystay magaalada muqdisho oo loo xidhay shannin oo ay isku deegaan yihiin iyo sababta looga dan lahaa iyo heshiiska ithoobiya iyo somaliland dhex maray oo madaxweyne biixi uu wacad ku maray inuu sidiisa u fuli doono waxis hortaagi karaana aanay jirin